بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاستا لا فيتوريا سيمبر قاقاياش صدح الحيالات ayaa rabaa inaan ka hadlo kasoo jawaabo. dhalinyaro badan waxay weydiisaa magacaa. anigu magacaygu waxa weeyaan cabdiraxmaan maxamed axmed cawad. naanaysteedu waa nuuna gafaaje. waxaan ku dhashay boondheere ilaaha hosbitaal raabo. aqoon badan baan u lehay soomaaliya iyo somalilan iyo meel walba iyo gobollada soomaaliyeed. su-aasha kale waxay tahay rag baa telefoonna ii soo diray, rag baa ila hadlay oo yiri raashinka markaad karinaysid, gurigaaga markaad xaaqaysid, gurigaaga markaad ka shaqaynaysid, alaabada markaad dhaqaysid, kaliya dumarkaad nagu dirtay, nin rag naqo fidnaad wadaa. waxaan leeyahay fidna ma wado. anigu markaan raashin karinayo, raashin cunayo, miiska dhigayo, xaaskayga ka hadlayo, waxaan rabaa jiilka saddexaad inay igu daysadaan ee reerahooda caawinaan, wax kale ma jiro. rag kale ay soo wacay oo reerkan ka dhashaahay, hadday garxajis yihiin, hadday qolo walba yihiin, oo ila soo hadlay, message ii soo diray, hoosta igala soo hadlay. qaaqaana waxaa ahayd nin soomaali ku weyn, waxaa ahayd nin somalilan ku weyn, meel walba ku weyn. ma lacag baa lagu siiyo jeegaantaa naqatay, waa maxay muuse biixi aad difaacaysa? aniga waxbaan ii sheegay. anigu youtube-kaan leeyahay waa nuuna axmed qaaqaan gafaaje, oo aan soo sheer gareeyo. shilin ma qaadan weligii, uqsuma billah. facebookaygi bageka qaaqaan faysantila loto voce 5 milyan oo qofoodaa ku xiran, lacag kama qaadan. qaaqaan faysantila loto voce somalilan aan subiyo, arrimaha somalilan oga hadlo, lacag kama helo. facebook lacag kama helo, youtube lacag kama helo, jeegaan lacag ima siin. muuse bixi weligii lama hadal, dowladda somalilan lama hadal. ma ihi midnimo qaran ay farmaajo lacag siiyo, ma ihi inta mediada ku joogto. anigu waxaan ahay the most richest man in this world. maxaan ku ahay? lacag waa la helaa, laakiin ibni aadanku taman ma leh. anigu maanta waxa ay dhageysto dhalinyaro oo mustaqbalka ah. I'm the richest man in this world. ninka adduunka ugu daajirsan bill gate dheh, waxaa rabtid dheh, hadduu ilaahay ubad siin lacagtii waxay taraysa male. uun laaye haddaad tirahdo jirdo xuseen, haddaad tirahdo qof walbo, ninkan ubad lahayn milyaneer maaha. rasuulka calayhi salaatu wasalaam abulqaasim uu ahaa, uu ka dhintay, ilmihiisaa ka dhintay. yahuudda waxay yidhaaheen ubadkiisaa ka dhintay ma tarmay. uu yaro ciishooday. waxaa soo degtay aayadda ah ina cataynaaka alkowtar fasalli birabbika wanxar. kowtar uu naqday. kowtar waa weli ku yaallo jannada. maanta nebiga wax ku saliyo inta muslimka oo milyaar dhaafaysa. anigu hadalkaygu taman ma laho, magacaygu sumcad ma laho. inaan soo shacbaxo miyi jago iyo mustaqbal kuma raadsanoy. waxaan kaliya ku raadsanayaa jiilka saddexaad inaan wax u sheego, inaan wacyigeliyo. kacaan baan wadaa, towrad baan wadaa, sidii chekevara soomaaliya aan waxaa hasta la victoria sempre qaqaayaasha. waxaad ogaatiin I'm most the happiest man in this world. ilaahay wuxuu sii lixlixaad, ilaahay wuxuu sii maskax, ilaahay wuxuu sii aqli, ilaahay wuxuu sii xikmad, ilaahay wuxuu iga uumay ummadda islaamka, ummadda ugu fiican, afdal ummana. marka dadka ka hadlayo dhahaya somalilan waad ka badbadisay, somalilan aad ka hadlaysa kana, waa waajib isaaran. somalilan waa wadan la dulmay, la dilay, la laayay, la xasuuqay, wax walba lagu suubiyey. somalilan markii laga hadlayo soomaalida waxay kasoo qaaday sidii yuhuudda, waana lala dagaalamay. holocaust sidii jarmalka u laayay, naziga u laayay, yuhuudda ayaa somalilan loo laayay. taa wey waxaan oga hadlayo. waa dhiigaygu, waa dhacaankaygu, waa jiritaankaygu, waa sumcaddaydu, waa ummaddan ka dhasho walaalahayga. sadaqada xataa ugu horeysa ummadda. marka ragga ila hadlaya ee oranaya ma lacag baa lagu siiyey, kan lagu siiyey, waxaan oranayaa uqsuma billah suma uqsuma billah, shilin iga soo galay hadalkanan hadlayo ma jiro.
1 euro iska dhaafay 1 cent ama 1 shilling iga soo galay ma jiro. Somaliland dowladeeda iyo baarlamaankeeda iyo shacabkeeda dhalinyaro ila soo hadasho maahane nin ila soo hadlay oo waxaan ka hadlay kala tashto ma jiro. waxaan ka hadlaa waxa meediyada ku jirto, waxaan u soo jawaabaa dadka dacayada wado, waxaan u soo jawaabaa garxajisoo maanta wado kacdoon, waxaan u soo jawaabaa berigii campaign ka jiray, waxyaalo badan aan ka hadlay. marka waxaan leeyahay this is a man of war. adduunka nin baa leh. qaqan waa nin rag, qaqan waa Somalilander, qaqan waa SNM. xoolo markaan lahaa SNM aan ku dhameeyay. maantana afkayga, xoogayga, dhiigayga, qalbigayga, maskaxdayda intaba waa Somaliland. waxaan leeyahay qaqan lacag ma qaato, qaqan jeegaan lacag ma siin, qaqan garxajis lacag ma siin, qaqan wax looma sheego. qaqan wuxuu doonayaa isbedel iyo horumar ummad jiritaankeeda dhan la xaqirayo, la diidayo, la oranayo Somaliland ma tihiin ayaan u hadlayaa maalmaha ka bilaab. waxaan u hadlaa Baraawe, waxaan u hadlaa Shabeellaha Hoose, waxaan u hadlaa meel walba. waxaan kaloo la hadlayaa oo aan aad iyo aad ula hadlayaa rag badan oo ila soo hadlay, macal dumar ila soo hadlay oo messengerka igala soo hadlo yidhi aniga dumarkii waxay leeyahay aniga waxaan jeclaan lahaa nin qaqaan oo kale haddaan helo oo saa u noolo xaaskiisa iyo raaligelinayo wax u karinayo kan iyo banaanka geenayo. dumarkaa waxaan ugu jawaabayaa xaaskayga waxay tiri adigaa ninkaaga ka samaysan karee bar kullu rajulin cadiimun waraa xikma waraa imraa. raggay dhahay dumarka igu diraysiin dimarka kuma dirayo, waxbaan ku barayaa. dumarka waa hooyada, dumarka waa walaasha, dumarka waa xaaskaaga. wax iga bartaan lee jiilka saddexaad. iga barta saan u libisto, iga barta saan u hadlo, iga barta cibaadada inaa ilaalisiin, iga barta inaa xaaskiina caawintiin, iga barta ubadkiina inaad dibadda geysiin, meelba geysiin. ani waana jeclahay. I'm talking about history. taariikhan ka hadlayo, jiritaanka ummadan ka hadlayo, human rights, politic analysis aan ahay. waxaan ka soo hadlaa Soomaaliya, waxaan ka soo hadlaa Baraawe, waxaan ka soo hadlaa Shabeellaha Hoose, waxaan ka hadlaa Jareerweyne, waxaan ka hadlaa reer Baraawe Dulunsan, waxaan ka hadlaa Biimaalka Marka, waxaan ka hadlaa Habargidir, Abgaal, qolo walba noocay rabtid dheh. fiidiyadeedu waa badan yihiin, YouTube-ka ka helaysa. waxaan ku faraxsanahay inaad i aragtiin ood i maqashiin. waxaan hore kuma saxsanin. wixii xumaana ka taga, wixii qabyaalada ka taga, wixii wanaagsan iga qaata. anigu waxaan la hadlayaa jiilka saddexaad. qaqayaashu waxaa yidhi Soomaali waa ka weytiin. qaqayaasha we are the world Somalis G3 jiilka saddexaad aan nahay. waxaan nahay adduunka dhan, waxaan nahay globalization. maanta waxaa tihin German, Faransiis, Ingiriis, Canadian, American, Kenya, South Africa, meel baad ku nooshiin integrate garayaan. marka waxaa yidhi qaqayaashaan ni macneynaya ka waa kacdoonaan kacdoon wale ha waa hamitiga yidhi qabiilaan ku dugnay administration iyo action aan ka rabaa dhalinyarada. ka waa kacaan, ha waa Horn Africa, kacaan Horn Africa ka jiro qaqayaasha jiilka saddexaad ah Israel oo kale ah. waa ambition nationalist ku doonin. yaashan waa adinka waa youth sidii Israel. youth activity action Soomaali horumar iyo nationalist lagu gaarsiinay. marka wax walbaan ka soo hadlaa. qaqaan waa aabihii jiilka saddexaad ee Soomaaliyeed, khaasatanna waa aabihii jiilka saddexaad ee qaqayaasha Somaliland. federaalku waa labo, waa Soomaaliya iyo Somaliland. qaqaan waa we are the world Somalis G3. waxaan nahay adduunka dhan oo globalization. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Hamilton kadiir ugu horeeyo. waxaan u mahad celinayaa dhalinyaro badan. waxaan u mahad celinayaa dhalinyaro badan oo Muqdisho kala soo hadasho. waxaan u mahad celinayaa reer Baraawe say u dhan yihiin. waxaan u mahad celinayaa Australia ku ka soo hadlo, meel walba ka soo hadlo. so we are globalization. I don't need money. I'm a millionaire mobile. nin walba mobile ku iga daawada. nin walba mobile ku iga daawada. i dhageysta, i maqla,
I'm a man of this world, millionaire, mobile, live, Facebook, WhatsApp, meel walba. marka waxaan dhalinyarada u sheegayaa waajib baana saaran yowm alqiyaama waa lagu weydiinayaa cilmigaaga maxaad ku qabatay cilmigayga waxaan kula hadlay dalkayga dadkayga ummadeyda shacabkayga dhalinyaradeyda ubadkayga aniga waxaan ahaa baqaaqaan jiilka saddexaad cabood shamisna waa maamadii qaaqaanyaasha alxamdulilah waxay ii naqatay khadiija binti quwayla way aamintay khadiyadeeda ila qaadatay habba isiisa run baad sheegaysaa hadal ha joojinna ay tirahdaa habeenii maalin maanta wax ma duubin duub bay tirahdaa hasta la vittoria sempre qaaqaanyaasha viva la revolution alle waa guulaysanay we gonna win adinku weeye guusha saddex baan igu tilmaamay aabaanahay cirar igu taallo hooyo weeye shamis rajadu aabii hooyo le waa ubadka hoobkaan leenahay waa qaaqaanyaasha guushaan leenahay successkaan leenahay waa qaaqaanyaasha wax bartay futurekaan sugayno mustaqbalkaan sugayno waa qaaqaanyaasha hasta la victoria sempre shan baa tihiin qaaqaanyaasha waxaa tihiin dominator sunshine life good politics good economy good technology good business good culture cultureka ugu fiican aysiin dad muslimaana hasta la victoria sempre waan islaamaya waxaan ka baryayaa dhalinyarada iyo dumarka isqabe iyo waxyaalahan kasoo hadlo dad igu qabsadeen iyo wax walbo waxaad tihiin ummad muslin ah cibaadada ilaaliya iiga dayda inta fiican intaan ka xumaayna iiga duceeya allah soo hadeeya dhaha hasta la victoria sempre mac salaama